السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب جدواني السلامي سمحنا ما وانا السن أصير وهدو إلهي إدمو فضلقة سلقة أيام موضة رالي لان هذا يا ماشي لان قدام لك إنا حوغة هدو ساشيون قصبنا هاي قصة دا سوحي اللي هدو إلهي إدمو وحاج جرتي قبر لاسمي جرتي سلقة نبيقة حلو والبا إني لا سنتو أو أقرضو نهانتي أهيد إلهي أمركز قبر دا صدنا وحي أهيد كبر هي سهر ديكي ستة صلاة دا كتاك تحل غيرت كتاك تا آن تكنين بل سأف كيذا إلهي وحو بري اللهم صلي وسلم على نبينا محمد إني رهض إلهي بري إن ووحيابا أدو يابله إن أديقو صلاة دي أن حريرين إن وماركتي آن إن سدقي سنايا waxaan fiicnayn dhageysanaya haddana aad saliga afka ku celceliso runahaantii waa arin aad u yaab leh weli wixii taa anigu heesaha dhageysanaya oo dhagaha iigu jira oo marar qaar aan la yaa waxa dhihi jiray tiri allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad sallallahu alayhi wasallam ayaan dhihi jiray waxa dhacday inuu ilaahay afkaygii waa uu baray uu qalbigaygii ku dhajiyo dabadeed ilaahay uu heesihii ii saaro inaan karaxsado in markaan maqlo aan matag iqabto oo aan la laboodo ilaan ilaahay dikrigiisa iyo maaragta fisqi isku meel ma galaane waxay tiri waan markaan maqlo inaan karaaxsado ayaan gaaray oo aan dhageysan waayo oo naqli waayo run ahaantii waan nacay ayay tiri saliga ayaan iska sii laasantay dabadeed markaan arkinaan heesihii nacayo oo maaragta haddana aan saligiina akhrinay waxaan isiriyay tiri miyaad waalan tahay xaggee wax kaasi yihiin hees baa dhegeysanaysaa dhegihii kuugu jirtaa nebiga ku salladaysaa hadda ilaahay waa bay nacsii alxamdulilaahi waa inaan salaadi dugtaa ayay tiri waan isnadiifshay waana idin lahaa sidii qof hadda soo islaamay ama hadda dhashay oo kale isu nadaamiya waan isnadiifshay ayay tiri dharkii baan daarsaday waan qabaystay ilaahay baan baryay adkaar baan akhristay qur-aan ayaan akhristay salligii baan si saxa ugu dhegay waxaa dhacday ilaahay inuu bil gudaheeda wadada wanaagsan igu toosiyey alxamdulilaah ayay leedahay waxaana sabab u ahaa oo qofba ilaahay sabab u yeelaahe saliga nebiga maxaa yeel xili walba afkayga ayaa wuxuu tir ku jiri jiray afkayga kaba uusi maqnaajin ay tir wax yar xili walba waan ku seli jiray nebiga sallallahu calayhi wasalam haddana waxaan ahaa qofkaas lunsan oo qalloocan laakiin ilaahay baa afkayga baray inaan akhriyo xili walba haddaba tasiir iyo saameyn inteeleg ayuu ku yeeshay inuu ayadiyo ilaahay ku bedelo ayuu ilaahay subxaana wa tacaala maaragta ugu wanaajiyey oo aan noqday tir hadda qof ahlu dikri ah qur-aanka maasha allah akhrisa adkaarta akhrisa saliga nebigana laasinta oo badida farxado badan ayaan hela ayay tiri waxaa laga yaabi jiray tir mararka qaar markaan dareemo stress maadaama aan qof dhallinyaro ahaa jacayl waxyaaba noocaasa caqabada ay qabsadaan inaan heesaha ka raadi jiray inaan ku dego ama aan dhegaysto balse ilaahayba ii saaray ay tiri ur iyo wixii tiri lalabo iyo markaan maqlo inaan matago maasha allah saliga nebiga ilaahay igu sugay ay tiri oon afkiga ku hayn jiray balse aanan sideed ugu dhaqmi jirin ilaahayba igu sugay ay tiri iimaankayga xitaa hadda wuu ii buuxaa maasha allah qof wanaagsan ayaan ahay ahlu dikri baa noqday tiri qur-aanka ayaan akhristaa adkaarta ayaan akhristaa saliga nebiga ayaan laasimay ayay tiri marka maasha allah asxaabtayda waxaan idin leeyahay aan laasimno saliga nebiga yuu naga fakar hadduu ilaahay idmo aan laasimno oon ka faa'iidaysanna hadduu ilaahay idmo waxaan rabaa hadduu ilaahay idmo commenti inaan meeshaan ku daro jawaabtiisa commentigaasoo run ahaantii aniga markaan akhrinayay aan la yaabay shalay waxaan ka hadlay dhaqaalaha waxaa ii soo diray wiil message yacni commenti uu ileeyahay waxaan caqabad ka iga haysataa xaaskayga oo aan rabin waalidkayga waalidkayguna ma rabaan oo mar walba waxay dhahaan naagtan iska fur waan kuu duceynaynaa kamaan helin dhaqankeeda adigana kuuma roona iska fur ayay dhahaan ilmo ayay ii leedahay waxay ii leedahay ilmo saddex cunug inuu yiri baan jeclahay ayay ii leedahay marka
ميسيتم هو يسود درك كديب أيوه هذا نعاد يسود دوبي أو ميسيج كخمتش من إلمها لكن كذا لا يعود كي يسود دوبي إن والد كي وحي ليهين وما وناك سنة لكن كي هذا كما إن نهلين إسكفر أنكود دعينه أي ليهين سبب تنو حيت هاي يري دتك أي كلا قدا دتك أي كلا قدا أو يعني دتك هذا يدتك هيك إسكسي ولا مرة قنطو مرحي قرو قوي مادان وقالي لابا وچي لابا وچي ايه وقال رقان تا ما فانتين مرحا وحو يري اني واقو هروان شعلان شري بالسا هادا وحو يري رنوحان تسيدي هروكومي ايهي انكستون اوغو سفرايو المها المها ان اوغو سفرايو وحيابها اي والد كي يقول اتوسين اما اي اي شيئين مرحا دبك اي اون راعي اون بارينا وحيابا الساحة ايه نقدين marka wuxuu yiri dhaqaale ayaad ka hadlaysaa oo waxa aad leedahay jikada hal laga bilaabo dhaqaale oo waxa la dhaqaaleeyo qof waxa wax dhaqaaleeyo ama wax wax u dhaqaaleeyo hela qof wanaagsan haystaa uu dhahay maxaad igu la tanin lahayd gabadhaas waalidkaygu ma rabaan iyaduna ma rabto balse ilmaha horta waa dhib taasoo kale guurka hadduu run ahaanta horta halaabo waa dhibaato guurkuna waa god mugdi oo gacanta la gelsho wax ka cuni doona aad ogeyn ma fahantay balse qof aan waalid ka rabin yaa waalidku iyada ma rabaan iyaduna waalidka ma rabto horta anii horta culuma maahi balse xadiis waxaa jiray cumar bin khataab wiilkiisa cabdullaahi ibn cumar ayuu islaan uu qabay kulli aabihii intuu u bagi waayo wuxuu ku dhahay gabadhan fur ma furayo waan jeclahay ayuu yiri cumar wuxuu u tagay nabiga uu u sheegay arrinkii nabiguna wuxuu u yeeray cabdullaahi ibn cumar fur naagta aabaha warkiisa raacay uu dhahay ma fahanteen waalidka haday gabadha dhaqan xumo ku arkeen dhaqankeeda ayna fiicnayn waalidka ayna rabin ay ku dhaheen annaga ku ducaynayna iska furay ku dhaheen adiga xataa kuuma roona lagu dhahay run ahaantii adaa iga yaqaan dantaada kuma dhahayo fur kuma dhahayo ha furin laakiin ma wanaagsan qof waalidka ma aragta aan iyada xataa waalidka rabin qof aan waalidka rabin miyo waalan tahay ilmahay dhalayso hagay aadayaan see yeelaysaa yaa waalid u noqonaya ilma nuuce ah ayay noqon doonaan ilma aan waalidkooda la rabin oo waalidkoodiiba la rabin oo ma aragtay aabihii iyo ayeyadii iyo awowgii aan la rabin hagay aadayaan sidee noqonayaan see rabta inay ilmo wanaagsan kugu noqdaan qofta ma qof adduunye reere adduunye ahaa miyaysan ahayn qof rabta inay ilmo iyo reer wanaagsan usoo baxaan ma rabto miya adaa yaqaano hadday se rabin qofta qof nuucaasi ee tahay ise waal ilmo wanaagsan ay soo saarta aysan rabin tarabiyo wanaagsan ayna lahayn ee ilmaha rabin inay ilmo wanaagsan soo saarto qoftaas haisaga waqti haisaga luminin ma fahantay balse qofka markuu qof wanaagsan yahay ilmaha tarabiyeynayo isaga tarabiye leeyahay dad guru yimaada xaggaaga xaggeed isku mid ay u yihiin waalidka weliba ay waalidkooda ka dhiganayso xataa hadday waalidku nacaan markaas ay dhahaan naagta ma rabno waxba la isku wadi karaaho waa la kala qarin karaaho qof muuse u wanaagsan yahay waalidkayga iyo naagteeda waa la kala qarin karaa balse qofaa waalidkii rabin dadkii guriga jooga isku mid ka dhigaynin aan wanaagsanayn ma ogisi la dhahaa run ahaantii ilaahay xaq ahaa tuso ayaan leeyahay qof walba oo aqli lahna wuu fahmi karaa naagtiisa xaaladda ay ku sifaysan tahay qof wanaagsan haddii tahay adigaba waa fahmi lahayd qof xun haddii tahayna waad fahansan tahay haddaba marka walaal aniga waxaan ku dhihi lahaa ilaahay subxaana watacaalaa waddada middeeda wanaagsan ha kugu duwo faraj degdega ha kuu furo hadday gabadhan qeyrku u ahayn allaha ku dhaafiyo hadday qeyrku u tahay wax kale idindhex yaalaan allaha idinka dhex saaro haddii iyadii waalidka wax kale ku dhex jiraan allaha ka dhex saaro haddii qof wanaagsan aysan ahayn uu waalidka iyo ilmaha iyo aan u roona ay tahana dee fag allaha kaasi ayaan leeyahay ma wanaagsan run ahaantii qofka reerka hadduu ka halaabo guurka oo yacni waalidkii waaxiyo israbin iyo ay noqoto barbaramka noocaasa waan dareemi karaa oo saameyn ayuu meel iiga leeyahay marka waxaan leeyahay
maxaa dhaqaale laga hadlaa ayuu yiri. Waxaa la dhaqaaleeyaa uu yiri wax wanaagsan qof wanaagsan marka haysato unbay wax dhaqaaleysaa, unbay herka wax wanaagsan siidaa, unbay wax kala reebtaa. Balse qof iyaduba wuxuu yiri umaleysa dana gooniya inay leedahay inayba reerkan iyada loo dhisin, inay iyada dhisanin aa umaleyso maxay wax kala yareynay u dhahay, maxay wax kala deberi. Gabadhaas waxaan dhihi lahaa ilaahay xaqaa ku tuso, reerkada u dhisto shal oo bareertay. Haddii aa reerkan wax kala aga dan lahayd dee ilaahay wax qsoore, balse haddii wax kaa qaldiyin allah ku suxo ayaan leeyahay. Ma fahanteen? Guurku wuxuu ka dhexeeyaa laba qof, waa shuraako la isku darsaday. Labada qof hadday iyagu iswanaajiyaan, dadka ka dambeeyana way wanaajinayaan. Ilaan qof walba wuxuu rabaa in dadkiisa loo wanaajiyo, in dadkiisa loo wanaajiyo. Qof walbaa rabaa, ma jiro qof aan rabin in la wanaajiyo ama dadkiisa loo wanaajiyo. Ma jiro, ma jiro qof aan rabin in loo naxariisto oo wax wanaagsan la dhaho, wax wanaagsan la siiyo. Ma jiro. Gabar iyo wiil walba oo isqaba waa inay iyagu iswanaajiyaan, waa inay waalidkooda soo dhaweeyaan, waa inuu qof walba qofta kale waalidka waalidkiisa kale u ahaado, waa in ilmo wanaagsan la soo saaro lagu talagalo. Iska dhal iyo iska maaragtay waxba laguma wado. Maaragtay adduunyaduna sideeda ilaahay qorsho ayuu u sameeyey, qoys walba ilaahay qorsho ayuu u sameeyey. Haddii qorshaha iyo waxyaabaha ilaahay uu noo jiday lagu dhaqmi waayana, kaasi kii burburaayaa la dhahaa. Marka waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan, saldhiga nebiga aan ka faa'iidaysano, inta aqliga iyo caqiidada saliimkaa leh, diyaarada iska imaanayso guuxeeda, baabuur baa iska soo maraaya, qofaa soo istaagaya, waxaasoo dhan ha u bixinina insha allah. Marka waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan, ilaahay maskaxda idin dejiyo. Problem hadduu kugu dhaco family problem, waa dhib keliya, stress, appetite kaa xirma, adoo naftu kaa dhacdo, nadarkaagu bedelma oo dilma ayay leedahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan inta stress ku haysto dadan aqaan ay ka mid yihiin, ilaahay subxaana wa tacaala horta xaq haajiso marka kowadeega dhan. Dabadeedna reerka ay dhisayaan ay rabaan inuu dhismo waa in sidii saxda ahayd oo reerku dhaqmi jiray lagu dhaqo. Reeran awowo lahayn, oon hooyo lahayn, oon walaal lahayn, horta waxba ma taro. Adiga wecel ma tihid oo aabihii hooyo aan lahayn keligiis ah oo meel taagan ma tihid, reer baa ka soo jeedaa. Iyadana sidoo kale qof walba waxaa rabaa qofka kale reerkiisa inuu soo dhaweeyo, inuu nadaamiyo si qofka kale inta kale uga helo, miyayna ahayn? De haddii aadan maaragtay wanaajinaynin kuwiisa, kuwaaga in la wanaajiyana ha sugin, ha sugin. ilaahay ka cabsada oo guryaha wanaagsan iyo usrada wanaagsan iyo ilmo wanaagsan la soo saaro. War ilmahan haddaadnaan rabin inaad ilaahooda ku xirtaan, ha dhalinina iska daaya. Haddaadan rabin gabaray ama wiilow reerkan inuu reer wanaagsan oo ilaahay raalli ka yahay oo cibaad ilaahay ku dhisan oo cabsi alla ku dhisan inuu noqdo, haddaadan rabin dee iska daa. Way aad u dhise haddaad alla uga baqin oo dadka kasoo dhaweynayn oo da wanaajinayn oo ilmo wanaagsan waqtigaaga lumaya iyo dhiiggaaga baxaya inaad ku soo saarto aadan ku talagelin, maxaa isku daalinaysaa? Magaalada ka baashaal. Haddaadan rabin inaad dad soo saarto oo dad wanaajin aadan rabin, magaalada ka baashaalaan ku dhihi lahaa. Ma fahanteen? Xumaan ma ahan, waa wax sax ah. Qofku maalinta reer dhisto, guri dhisto, wuxuu rabaa inuu noqdo qof magac iyo mansab wanaagsan la noqdo ayuu rabaa. Miyaadan rabin inaad hebel, ina hebel, ilmo hebel aad noqoto miyaadan rabin gurigaaga? Yaa oo marti iyo meertale oo laysku soo dhowaado. Dadow adduunyadu waa meerto, nin walbana maalintiisa soo maraysaa, ee qof walba wanaag ha ku soo marto. Ilmihiinana u sameeya xusuuso iyo saameyno wanaagsan ku yeesha. Balse waalidkii la ficlayo, dadkoo la kala gadayo, laba weji lagu kala dhaqmayo oo guriga dhexdiisa ah, waa wax xun oo qalad ah. Weji furan ayaa la galaa, horaa loo yiri ee albaab furan lama galo. Haddaa ani wejigan saas ka dhigo, oon qaabdaro ka dhigo, oo qofta ii imaata aan wejiga u bedorto, waa layga cararayaa. Ma fahanteen? Guriga lama imaanayo. Ilmuhuna waxay leeyihiin waalid, ehel, qaraabo ayay leeyihiin. Haddaad aragto meel la imaanayo, ehelku imaanayo, qaraabadu imaanayso,
ogow albaab furan maahi waa waji furan ma fahanteen waxaan idin leeyahay marka meel walbo joogtaan yaa waqtigiin ha isaga luminina wax aan waqti lagu lumin ama aan soco karaynin ama aan qayr lahayn ama aan wanaagsanayn qof walba oo inuu wax dhala rabana waxsan ha dhalo war wax dhal yaa kuu diidan naagaad qabtaa guri baa degan tahay xalaal bay kuu tahay yaa kugu dhex jira cidna yacni sida wanaagsan oo ilaahay ku faray u dhaqan markaas ina hebel ilmo hebel ilmo layiraa soo saar oo wanaagsan oo sharaf iyo qiimo leh ma fahantay laakiin ilmo waalidkoodii aana rabin ilmo waalidkoodii halkaas ka soo habaarayaan wixii dhalay meel habaar iyo eray ku jiro ilmo la daba socdo ma wanaagsane ogaada haddaa istiraamaanta maxaa iga galay naagta anigaa doonaya ninka anigaa raba maxaa ka galay dadkan yaa waalidku ogaaw xaqiisa ha dayicin habaarkiisa waa la aqbalaa ducadiisa waa la aqbalaa muhiimaddu waa waalidka cid kale maahan walaalaha waa simintiin qaraabada waa dad maaragtay casabiyo ehel waa laakiin waalidka xaq ayuu leeyahay hadduu ku yiraa qofkaa dhaqankeedu maanan begin waa sax waxyaabo sax ah waaye hadduu waalidku dhaho dhaqanka gabadhaan uma aanan begin ma i qancin diin ahaan iyo dhaqan ahaanba wax wanaagsan maaha iska fur run ahaantii aniga waxaan isleeyahay ma dhahayo fur laakiin inaysan dembi ku gelaynin ma fahanteen qof walbu aqli leh oo maaragta miisaamiyad lehna wuu fahmi karaa waxa gurigiisa ka jira wax wanaagsan miyaa wax quuroon miyaa wax saxa miyaa ilmo wanaagsan ma soo saareysaa waqti waaba kaa baxayaa eh waqtiga kaa socda maxaa ku socda ilmo wanaagsan miyaa kuu socda kuu korooya mase wax xabaaran ayaa kuu korooya wax xabaaran ha qorsanin ma fahanteen run ahaantii markaan akhrinayay qisadaas message markaan akhrinayay yacni commentigaas cabaar dhan ayaan aamusnaa keligayaa isla hadlo waxaan is iri maxaad la aamusan tahay yacni saameyn bay meel bay iga soo gasho saameyn bay igu leedahay yaa ma fahanteen markii family layahay iyo waxyaabaha noocaasa markaa taqaan qof waxaan ay ku dhaceen ama qof ay haystaan markaa taqaano way ku saameynaysaa yaa marka walaalayaalow adduunyada waqtiga laisaga lumin wax badan noloshaada in yaraad ku leedahay nolol macaan ku noolaaw nolol raaxal ku noolaaw deganaan ku noolaaw borboleen iyo buuq kuma raba waa rabaa ma raba ma rabo ha ku jirin ha ku jirin ma fahanteen commentiga halkaana soo saaraa insha allah hadduu ilaahay idmo oo ii suurto garsho hadduu ilaahay idmo ma fahanteen hadduu ii suurto geli weedana waa arki doontaan barnaamijkii shalay ee ahaay dhaqaalaha ayuu ku jiraa run ahaantii commentiga meesha ka aa ka arri kartaan marka waxaan idin leeyahy meel walbo joogtaan maalimo wanaagsan kuwa igu cusub soo dhawaada minanku waa minankiina walaashanu idin jecel iyo qalbi wanaagsan igu soo biiru asxaabteeda ka mid noqdo kuwii ila joogi jirna waxaan leeyahay likta ha igala daalinina commentiga iyo dhiirigelinta waxaggiina maalimo wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu